madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi aan ku harto waxaan ka soo jeedaa haybtiisa waa adeerkay aduu adeerkay yahay hadda koorna aniga doortay maanta aniga fartayda ku ridaya Muuse Biixi mi hadhoo hadhoo hadda dafo waxaanu ka wada dhaleysanahay ka dhalinyarahaan oo tabanaynaa in awdal wax badan laga hadlay dhanka maamulka waxa dhalinyarada gobolka maanta ay ka midaysan yihiin iyagoo mid ah oo saddex ahay sidii awal saddex loogu qaybi jiray iyagoo mid ah maanta waxay ka midaysan yihiin inay isbeddel dhaliyaan oo isbeddelkooga iyo codkooga ay ku dhaliyaan waxa ayagu rabaan kulley waynu ognahay insha Allah waxay nagu soo dhow doorashooyinkii iyo fooday nagu soo haya baraarujintii dalkeenna iyo wax walba aynu ka qaban qaadan karno sidaynu dadkeenna u update gareyn lahayn aynu doorashada uga wada qayb gali lahaayeen ugana faa'iideysan lahaayeen codka badan ee gobolkeena yaala codka yaala gobolka Awdal oo lagu qiyaaso 180,000 in ka badan waxaan doonaynaa dhammaantiin inuu ku dhaco sanduuqa xisbiga wadani sanduuqiisa Saudiyaar minhin waxaynu u baahanahay inaynu codka gobolka 180,000 ee gobolka 180,000 ee gobolka yaala inaynu ku dagaalano oo aynu umaha ka qabano xisbiga sii dhimanaya ee talada haya waxaan ugu soo dhaweynaynaa gobol xukuumadii kulmiyay hadda jirtay ay maxay hadaan hakratay ay waxay yeeyaan airboodadiisii hakratay badiisii hakratay barigiisii hakratay waxa insha Allah waxa rajaynaynaa reer awdal ahaan inaynu farteena maanta ku ciil bixi doono oo aynu wax weeyaan maqti maanta dhawayd aanu eednay maanta aynu bedeli doono farteena aynu ku bedeli doono taa waxa leenahay markii hore dalad kaliyana inayga wax noqonay guus guuskuna macnihiisu waxa weeyaan tusaale ahaan beerta marka la falayo taa markuu qof kaliya falayo iyo markuu bulsho badan ay falayso way kala duwan tahay taa markii hore waxaan ahay guus kaliya maan ahayna qof kaliya ahay laakiin imiga waxaan noqonay guus marka guuska soo kordhisay waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay raado inuu ka bedel ama wax ka bedel ugu sameeyo daladii hore sii jiray anigoo ah gudoomiyaha dalada kaafi si guud oo soo dhaweynaya xisbigana ma aragtaanay anagu heel iyo hoobo oo nolol garab taaganahay maanta dhalinyarada reer awdal waxaan leeyahay hal rajo ayaa ina hor taala rajadaasi oo ah inaynu xisbigeenna haddii Ilaahay raaxdo cudud iyo miisaan waxaynu haynaba isugu geyno xukuumadda madaxweyne Muuse ugu horeeya wadaogtihii uu qoray waxaan ogeyn inuu diray sool maanta matalaada sool ee dhulbahante iyo qolyahayga warsangaliidika matala codadkiina aan idinka baahannahay maanta inaan igu badbaadisaan ayaan marti idinka nahay oo aad u codaysaan maanta xisbiga wadani waayo maanta beelaha darafyada maanta dagaalka lagula jiro ee xukuumadda kula jirto reer awdal baa matala codadka 180,000 codba inaad waxa weeyaan aad u hurtaan Soomaaliland kuna badbaadisaan Soomaaliland inta hadha iyo loo baahan yahay nimana calacas ayna soo dhex galo kulmiye la yiraahdo calacas islam iyo calacas sheegta islam lanaga nimada deeqday Soomaaliland baa ina deeqda Soomaaliland baa ina madaysa magaca Soomaaliland baa walaal ku nahay islam haddii dadka soo xoreysay ina maanta islam moogu faatimo inay Soomaaliland ku faato weeye reer boora ma codkiin yar siinaysan yaad u cadeynaysan inagoo isku duuban waayo Muuse Biixi gobolka Boorana runtii wax allaali iyo wuxuu ka qabtay ma jirta ma beentayba aan ku qaslaa anigu axmed ahaan maanta dalkan jooga hadii Soomaaliland la soo weeraro iyo idinkuba war soo waajibna kuma aha inaynu difaacno dee dadkii dariga jooga ee sanabta ahaa maalintoodii bay waajibkooda guteen oo la shukra cala alwaajib baynu leena waa mahadsantihiin politikiska iyo boosishinada siyaasigaana la iskuma abaal mariyo inaad wax u soo halgantay dalkaaga wax u soo qabatay siyaasaddu rin waad maaha siyaasaddu waa hoggaami hoggaamintana ninkii qaban karee xayn kara dadka ee wadi karaa loo dhiibaa anagu waxaanu doonaynaa inaan hormuud u noqono annaga oo kasoo jeedna qoyskii Muuse Biixi inaanu qaranka ka badbaadin adeerka iyo talafadiisaba sababtu waxa ay tahay Soomaaliland lix gobol bay ahay maanta waxaynu ognahay in gobolada qayb ka mid inaga maqan tahay colaada ku jirto inaanu qaarkood tagi karin oo loo baryayo inuu tago dhibaatooyinka noocaas ah marka laga tago dhibaatooyinka dhaqaale darre ee waddanka ka dhacay dhibaatooyinka siyaasadeed ee waddanka ka dhacay kuwa colaadeed baa aynu galnay kuwaas sidii looga bixilaabay doorashada uu tahay gobolka Awdal waxaa sanadkan iska diiwaangeliyay dad gaaraya 180,000 oo qof
waxaan rajaynaynaa insha Allah ta'ala boqolkoobii sideedka ay ku noqon gobolka yaala inay marka koobaad horta kulmiye ku rido kadibna wadan ay ku doorano insha Allah ta'ala soo diyaar ma wadan ha guuleysto ha guuleysto kulmiye ha dhaco ha dhaco ha dhaco ha dhaafo wadan ha guuleysto gobolka howdan la ha guuleysto waxay noo balana insha Allah ta'ala sidii aan awalba kulmiyad dhabarka uga jibin jirnay iminkana in dhawdiisa laga yaabo dhawdiisa markuu dhuku ku dhaco dhawaaqiisa laga yaabo insha Allah ta'ala taas ayaynu ku wada soconaa waxaan leeyahay waad mahadsantihiin waqti gaaban baynu joognaa waxay noo ballamay insha Allah ta'ala inaanu farteena kuga aarsanno xisbiga kulmiye oo gobolkan hagraday oo dhulkiisii iibiyey oo badiisii iibiyey oo dhulkii dowladda iibiyey oo dan guud oo gobolka ku jirta aanay jirinba waxay leegna walaalayaal waxaa khayraad waddanka ka socda waxaa horumar waddanka ka socda gobolka oo dhul ka qatay waxay noo ballana doorasho ay noo ballana dalku doorasho aaday codkii iyo kaarkii baynu soo dhaweysanaynaa xisbiga wadani ee rajada shacabka inuu dooranaynaa waxaynu leenahay waynu bedelaynaa xisbiga kulmiye ee dalkii kala qaybiyey ee ummaddii isku diray ee kalsoonidii shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland kala dhantaalay soo ma bedelay kulmiye waynu bedelaynaa kulmiye biidnillaahi tacaala hooy maanta waxaad jiban ku tusayaday warna ciyaarahaagiiba mise wax kalaad wadaa maya hooy eeg halkan waxaad ku bixin kartaa lacagta leebka ta adeeg ta qadada xataa habaryar lacag wada ku dhexsan kartaa marta break maantun baad war la timidee alla jinsanida hooyo xataa lacagta wad ku dhex keensan karaysaa cid ku ogaanaysana ma jirto wallee waa daxa hooyo haha xataa halkan waxaad ka arki kartaa goorta habaryar lacagta heshay maasha allah durba way gaadhay baa filayaade eeg eeg imika aad tiina sawacayay oo goor muu yimid isoo kii maqnaa maya hooyo ha isla wuxuu inala isticmaalayaa afkan aye waa ka toos inoo soo wacaya oo reerkiiba halkan aad ka arkaysaa ha mid kaad lacag u dirtay iyo kii kuu soo diray ba alla ilaahay waa dahab waa dahab waa dahab haye hooy dahab laas walla waa dahab hadda kala soo deg app store iyo play store markasta meel kasta iyo waqti kasta badaas 24 TV kala soo wararka u dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan badaas 24 TV soo kale waxaad naga socon kartaa barnaamijka bulshada sida Facebook YouTube iyo soo kale Twitter si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaalada aan soo galno fadlan subscribe saar gambalaalka riiq bartayda YouTube sidoo kale like iyo follow ku dhufo bartayda aan ku leenahay page ka badaas 24 TV waa weelka waxa aad tabaysay.